السلام عليكم صاحبي القيمه بدن سوده واد وانا ولا شي مرو هانيه ويلكم تو باك فضل مو قال كان لايك سار او جنال كان سبسكرايب ده خلاص كبدي عقته اي قاره يورب وا اسكو سو غبا غبا ودي هريال سعود عري وا انا كوخ كراستا صحيح عصب اي جدك كسو جيرو ليفربول تريدينج كي مان سيتي ويلكم لو اركاي صحيح عصب اي مانشستر يونايتد ورر كي سوق كل ايبسي ايا دول استاغي دونا saaxiibadeeda walaalahayga dhamaantina waxaan idin leeyahay soo dhawaada oo idiira galiya oo like iyo share iyo comment iyo tolaaya timaha ciidda channelka madaxa ha loo bixiyo aan dhaweeyto wallaahi waa masayrsanahay youtube soo arkay oo loo muuqaal bus ay ku jirto oo 50,000 oo subscribe haysto qaa iga soo yeertay war channelkan meel fiican aan ii gaarsiyo intii intaas haystana allah u barakeeyay soo dhawaada idin leeyahay saaxiibyaal nikii la laba dunida عقيلو ليح ذيه محولو في مران هيا فوتبول كمالها صاحب جوكتا وحولي دن جوكتا بنسيم هدو كبيري هريال كسعودية رونالدو هدو هرو أبحي نايستي واحا كسوحو انقولا كانت حتى والفرسها ما كتاقا يان هريال كسعودي عربية ويلا كالك عي كوح كقبصو هريال كسعودي كوح كقبصو كوح ده تاقير ليد هاد ارتامبا سي قبصة ايان كليها انقولو كانتين واحا دلب والي اصول بندقت كوحده كبدا عدت النصر او رونالدو كابتن كو وياي والفرسها سيدو كلاتو كبدا عدت قارد يورب عربتها واشي انا هاد كوحده مقبصلها اكفكرو يا هادا ان ميسي هادو ادو والله بالله تلا عبس عبسي واتضن ميسي كبحو كتغو عياري هندي هو انا كبدا عدت او ميسا بكي مقان كلا وريالك سعودي عربية كده الى دقال كس دحالي ادونك ما صو صعدو انا ويا برا صاحبي يالو warsoo waxaan idin leeyahay horyaalka suuudiga wuxuu naga damacsay qaybta commenting waa inaan ku soo reebtaan in aan ku dheeraado mar horyaalka suuudiga wararka suuqa kal iibsiga kooxaha maanta way shidan yihiin dhagta ii raarici dhagta ii raarici aan ku hormarno maanta manchester united waxa ay kaga hayaan news big ah oo weyn ay idin kaga hayaa manchester united saxiixadii koowaad ayaa albaabka soo gargaraacay Erik ten Hag Old Trafford xidiga ugu horeeyna imaana waa difaac center back ee Kim Jong Un soo dhawaada ree Manchester maqal ma jira wiilkiina soo dhaweysta reer Liverpool wiilkooda hadda keeno kal ilaabe u soo dhaweeyaan ree Manchester hadda maqleysiin Kim Jong Un adiga iska leh qolka labiska kooxdiisa waa soo macsalaameysan Napoli waa la macsalaameeyay saxiixan cid ku heysata Manchester United waa imaada wiilkan Manchester صحيح هذا كوارث دو هالكاس ياي من يونايتد محاك تجاي مركا أفر عياري هن أو فار جناي أول ترافو دان كو هايا إيجا ترسو كو فان دا بيك مكو قان عي مركاس لابو أنثوني مارسيا الدفاع عرير فرنسا سدح كابتون كما يونايتد هاري مغوار أفر فارد حتى واكو داي قوب كيني حتى واكو داي بيك انتا ساكي مانشستر يونايتد مانتا لابو دا صور وان إيجي هسين إيه ninkii ahaa cunugii yaraa ii sheeg adiga oo Manchester dheelay oo gabar oo waxay lahay adigan xagaagan wuu idin dheelaa dacwadii iyo waxba isku soo dhamaadeen Manchester gees iiga bixi dig waxaa ii soo siisa kooxda kubadda cagta Liverpool ii soo qaba maxaa ka cusub Reynis maanta waxaa ka cusub in xidigii aad ogeedeen Mark Allister lambarka uu qaadanaa Liverpool qash laga helay lambarka wuxuu qaadan doonaa uu faarujiyay Sadio Mane busti barku ka jafaya lambarkaas ayuu xirinayaa Mark Allister todobo ma qaadanaya lambar diyoshu qaadanayaa ninkan Aston Brighton wuxuu u qaadanayaa lambarka tobnaad kooxdiisa yaraanta Saudi Arabia wuxuu kooxdiisa Saudi Arabia madax iga gashay kooxdiisa Brazil Argentina Sao Paulo wuxuu u qaadanayaa ee lambarka tobnaad marka ninkan nin lambar diyesh ambar lambar oo talo xiraa daarta laacib waa cidnaha weydiinin marka lambarka tobnaad ayuu xiran doonaa Liverpool xidigan tayada wanaagsan ee Real Argentina World Cup winka absa absa waa World Cup winkan ee Liverpool hadii Mark Allister gacanta ay ku soo dhigto saxiixa labaad oo Jordan indhaha uu ku hayo saaxiibyal waxa waaye xidiga qadka dhexe kaga dhila Barcelona Franca Kessi ayuu rabaa dalabka ee qorshihiisa labaad ee Liverpool in lagu keeno Anfield xilli ciyaareedka soo socdo suuqa kal iibsiga in lagu soo qaatay rabaan labadii fafaano meel ay tiirsan yihiin labadii laba madax xiraa ku jirto moqta Liverpool ee rabtay mid aan dhaawac la ah midna waafid laakiin Jordan kula mid ka dhaawac maray Franca Kessi kan iyo kan isku rawaa macnaa mid ka dhaawac oo ku boodi rabaa Allah yey maay inta isku daadiya marka waxaan leeyahay saaxiibayaal Liverpool warkeeda eedana halkaas ugu gudbeena kooxda kubadda cagta Man City iyo Aston Villa ayaa wada hadalla dhaxmarayaan face to face difaaca Emre Laporte ee waxa uu dareenayso ama dalab inay kasoo gudbiso rabto Aston Villa sidoo idin ku yahay reer Man City Aston Villa ma la siiyaa
ninkeena leeyahay emreg la boortay mase barcelona ayaa loo diraa wixii ra'yigiina saaxiibyaal maanta wargeysada waxay qorayaan qof walba ra'yigiisa qaybta commentiga ha inugula wadaago halkaas ayaa ugu gudbi doonaa chelsea liverpool iyo kooxda kubadda cagta manchester united waxay isku haystaan xidiga qad dhexe ka dheer ee liverpool waa la tayahay liverpool waa la tayahay xidig walba oo qad dhexe ah waa rabna ayay taagan yihiin xidig ka dheer horyaalka la liiga real valladolid xidig qad dhexe uga dheela ayay isku haystaan afartaas kooxood fadlan waa ku baryaa arsenal haddaad taageertid ha iscaalool xumeynin walaal kooxdaada waxba lagama qorooyo facebookeeda xitaa boosti masoo dhigooso maxaa war kasoo sheega facebook arsenal xitaa boosti ma lasoo dhigo ilaahay iga sarreeyo marka iska qanac walaalo iska daawo muuqaalkan iskana sheergarey iskana jooga oo kale halkaasaa uu gudbaa horyaalka sacuudi waana waalay kii ugu fiicnaa kubadda cagta magic leo andre messi 1 million aa la siinaa micnaha hal milyan ma ku dhihin yaa 2 million ma ku dhihin 500 million ma ku dhihin 1 billion oo lacag ah laa ilaaha ila allahu maxamed rasuulullah 1 billion oo ganiga waxaa yidhi sterlinka qaadanaysaa imaa horyaalka sacuudi carabiya annaga haddaannaa taageerayaasha leo andre messi waxaan rabnaa kam now inuu dib noogu soo laabto oo horyaalka noo kala kiciyo maadaama benzima uu faarijiyey waa in leo messi uu imaadaa baaba bares qorshaha uu soo wada xilli ciyaareedka dhegtalay taag ad real madrid dafaan aa tahay because bares laadar waay 4 ciyaaryahana real ay macsalaamays mariano diyas ilaahan kugu dheershay 12 gool oo real u dhalshay 5 champion league uu qaaday 13 koob uu qaaday waxaas anima waala marka bisinka ii burda marian dias wuxuu riil u qabanaya wuxuu u qabanaya mala timajara iyo wuxuu iska ahaa ciyaalka xafadooska ah marka oo daalalo iskululeel loogu meenaa real madrid wax kale u qabanaya malaheen marcos asensio aston wuxuu ku biiray nimankii ahaa wuxuu ku biiray bsd maa koox eh koox maa bsd iyo kualen haye yaa kuusoo haray hazardna waa caluu kooba jalsa ugu dambeysay ishii jalsa ninkaas ku dhacday asaad hadda koox rabtaba inay jirto muu maleynaa aniga waa caluu kooway daba caadi oo hoodeysta xaliima caadi ooba noqdaba hazard marka baares qorsaho soo wado ibabiga yaaweyn xidiga waaweynaa real madrid imaanaayo kooxdan ha ka shakinin micna real madrid allah xidig markuu ka tago academy kuma tashata iyada ee waxay ku tashataa lacagteeda iyo suuqa kale iibsiga kelyan imbabe maalintu real imaado aa classica iigu dambeysa laakiin saani ilaahay iga sarreeye inaa classica dambe daawanayna maxaa classica ka daawanaa acuudu billaahi min ashaytaan anima waalaysiin intana waxay ii saaraysiin imbabe miya intana waxay ii saaraysiin miya vinicius junior real hal striker ma weynayso ma ogido benzema bedelkiis ma weynayso horyaalka sacuudiga midka aston villa midka u jooga aston villa oo habeen 2 gool ka dhalina oo timo marmaroorka ee keensay haday rabto ma waxaa ma naxaan mana naxariistaan maroon inay xilaayeen war asxaabe muuqaalka waa idinku dheereeyey channelka followdhaha ama subscribe dhaha saaxiibayaal wararka suuqu waa idinka dabageeyey dhammaantiin ree football fan waxaan leeyahay football horumar la idin rajeynaa next waxaan isku soo laabanna channelkan oo 1000 oo subscriber waa maseera maanta anigeeay.